beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanada saaxmeegaag iyo sanka jabiye ayaa loo furay wajiga labaad ee shir lagu dhexdhexaadinayo labadaasi beelood oo dagaalkoodu uu ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Shirkan ayaa wajiyadiisii hore ee kala duwanaa waxaa beeluhu ay ku heshiiyeen qodobadii qaar ee la hordhigay, iyadoona gogoshan uu dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Cusmaan Kiraash oo furitaanka shirkanna qayb ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland oo shirka ka hadlay ayaa beelaha kula dardaarmay inay heshiisyada dhaqangeliyaan, meeshana ka saaraan in mar kale uu dagaal soo laabto, kaasi oo sababi kara dhibaatooyin hor leh. Waxaan rabnaa walaalayaal, maanta laba daraf baa tihiin garaadkan la qabaa ee Saadiq Abshir garaad xildhibaanka, inaydinaa noqon rag rag iska soo dhicinaya, aad noqotaan dad xal doonaya oo sulux iyo khayr ka shaqaynaya, oo aad tihiin dad maanta aqoonsaday wixii shalay dhacay inay khalad ahaayeen. Maantana xal doonaya inaad tihiin baan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinkana doonaynaa walaalayaalo. Waxaa intaa dheer, waxaad og tihiin dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, dhaqaalaa burburay. Waxaad ku diriraysaana waa dhul, dhulkani waa goglanaan jiray, wuuna jiri doonaa ilaa qiyaamah. Idinkaa ku nool waxaa loogu talagalay inaa islaax iyo nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo ugu noolaataan, inaad iskuul isku dishaan oo dhiig ku daadisaan, inaad hanti ku burburisaan, inaad Ilaahay uga dheeraataan la idinkuma abuurin. Waxaan doonaynaa inaad garataan xalka wax u yahay, inaad nala garataan nabadgelyada, inaad doontaan idinku xalka inaad raadisaan. Waxaan rajaynaynaa caaqiliin baa tihiin, dadka dadka ugu wanaagsanaa in la soo saaray oo reer walba iska soo hormariyeen ayaanu rajaynaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa xalku, maaha guddiga inay ka bilaabato, idinka idinka bilaabanaysaa. Waxaan rabnaa wixii shalay dhacay inaad khalad u aqoonsan tihiin. Waxaan rabnaa wixii aad ku bedeli lahaydeen oo xal iyo nabadgelyo ahaa inay labadiina daraf idinka timaado. Ma rabo inaan warka sii badiyo, waa iska waano uun. Beelahan walaalaha ah ee heshiinaya ayay dirirtu ku dhex martay deegaanka lagu magacaabo saaxmeegaag, kaasi oo sabab u ahaa deegaameynta sanka jabiye iyo sidoo kale saaxmeegaag oo labadoodaba ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.